wasiirka arrimaha gudaha maamulka hirshabeelle ayaa xilalkii u kala wareejiyey maayarka cusub ee degmada beledweyne safiye sheekh xasan cali jimcaale iyo maayarkii hore ee degmada beledweyne qadar xasan afraax kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalo madaxda gobolka iiraan ee beledweyne munaasabaddani ayaa ahayd mid xilalka ay kula kala wareegayeen maayarka cusub ee loo magacaabay degmada beledweyne safiye sheekh xasan cali jimcaale iyo maayarkii hore ee degmada beledweyne qadar xasan afraax kaasi oo xilka looga qaaday wareegtay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha maamulka hirshabeelle munaasabadda labada mas-uul xilalka ay kula kala wareegayeen oo lagu qabtay howlka weyn ee shirarka ee degmada beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka hirshabeelle xubno ka tirsan maamulka gobolka ka degmada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale ugu horeen waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay islamarkaana soo dhaweeyey maayarka cusub ee degmada beledweyne islamarkaana hambaliyeyey maayarkii hore ee xilka laga qaaday qadar xasan afraax guddoomiyaha degmada beledweyne maxamed axmed ibraahim foodcadde guddoomiyaha ururka haweenka gobolka iiraan farxaan cumar carte iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada hirshabeelle maxamed cabdulaahi buraale hadladan si fiican baa loo soo ogaasimay waa ujeediin waxaan leenahay ninkii hore usoo shaqeeyey si wanaagsan usoo shaqeeyey meel buu keenay haddana waxaa bedelaya maayar cusubaa bedelaya ayadana inuu meesha ka sii waro maanta waa maalin rabadaan tobankii ugu dambeeyay qeyrka allaha kasoo hejiyo waxaan leenahay maayarkii hore wuxuu soo qabtay shaqo wuxuu soo gaarsiiyey meel fiican maantana annaga taariikhdeedu waa noola dugantaha haddii aan nahay haweenka gobolka hiiraan ku dhaqnaa waayo waxaa noola keenay gabar maayar ah waxaan rajaynaynaa inay gabdho badan ay ku soo socdaan ayagana sidoo kaleeto safiyo inta aan ka aqaano waa qof howlkar ayadana kasoo qabatay degmada shibis guddoomiyaha degmada howlo badan oo weyni fatahaada iyo biyobaxadii ay soo qabatayna aan naqaano aana ognahay safiyo waxaan leenahay waxaa ku horjooga xil culus allah kaadidatii ummaddan si daacad ah oo ilaahay dartiisa ugu adeegto runtii maanta waxaan u joognaa xaflad xil wareejina loo kala wareejinaya duqii hore ee magaalada beledweyne qadar xasan afraax iyo duqa cusub ama duqda cusub oo ahayd beledweyne magacaas oo ku wareereed duqda cusub magaca ugu yeeri lahaydna waa karabnaa maayarka cusub waxaan rabnaa horta qofkii ugu horreeya haweene oo xilkaa loo dhiibo waxaan rabnaa duqa cusub ama maayarka cusub waxaa tusaale u tahay haweenka haddii aad ifashilintid haweenka mar walba waxayna dhahaan hana loo dhiibay xilkan annagaa maaragta wax ka keenayno adigu waxba ka keeni wayseen marka indho badanaa kusoo fiirinayo su-aalo badanaa ku haysto waxaa la rabaa marka shaqadaas badan oo kuu taala inaad kasoo dhalaashid maayarkii hore ee magaalada beledweyne mudane qadar xasan afra oo xilka ku wareejiyey maayarka cusub ee loo magacaabay degmada beledweyne safiye sheekh xasan cali jimcaale ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddada uu xilka u soo hayay isagoona ku wareejiyey xilka maayarka cusub ee loo magacaabay degmada beledweyne safiye sheekh xasan cali jimcaale waxaana safiye sheekh xasan cali jimcaale oo ayna munaasabadda ka hadashay ay ballan qaadeen ay ka shaqayn doonto horumarinta magaalada isdhexgalka bulshada iyo weliba dib u soo celinta bilicda magaalada beledweyne in maamada door geed la siiya aniga meeshaan waa ogahay lixda lacada ku jooga balse waxaan rajaynaynaa waxaan maanta o dhan aan wasiiradeeda aan dhahay oona nidaamka dowliga aana fulinaa gobolka argentina aniga nin meesha soo jooga aan wadcayi jirana og marka waxaa waaya in maamo meeshii la keenaayay la yidhaahdo xilaa ku dhiibnay kabacdina macmuushiga jiridka lagu qabsaday maaha intanii salinkii ula shaqeeyo kiina wasuurtay ula shaqeeyo guddoomiyihii degmada doorkiisa uu kula shaqeeyo gobernarka uu doorkiisa kula shaqeeyo haddaysan intaas dhicin waxa waaya maamo doorkeedii la soo dhugooyo doorkii qaada laheeda la marmaariyey guddoomiyihii hore degmada beledweyne walaalkay aadan kaaga mahadcelinayaa xilka waa meerto waxqabadkaagiina waa maqlay insha allah waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga soo istaagtid xilka ma aadan ka tegine weli waa joogtaa hadduu alla yidhaahdo waxaan rabaa reer beledweyne farkaligeed fool ma dhaqdo guddoomiyihii hore sidaa ula shaqaysteen isi ka daran inay la shaqaysaan asigu waa nin deegaan ah aniga waa u dhashtay laakiin kuma dhalanin marka waxaan rabaa inaad u dhashateen ay iga dhigtaan hadduu alla yidhaahdo garabkiinan taaganahay tv-ga waxaa lagu xukumaa remote controlka
هذا ريموت كنترول عمل إيه استعماشانا وأني لشقينا هذا إيجا سيحتانا وأني إيجا سيحان دونا مركا هدوال يراهدو وحنوبلن أه بريتو وحي كدن بيو بقول ما الموضان قبصانينا بقول كاس ما الموض أما دو مركا وحواي مردن بحلو ما ديبن دونو أما وحاو ملينا وزير إنا وليب دونتين قدوميا قول كهيران هدوال يراهدو gudoomiye xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Kiiraan Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dare ayaa waxa ay ka hadlay munaasabada xirka ee kula karuureeyeen maayarka cusub ee degmada Baladweyne iyo sidoo kale maayarkii hore ee xilka laga qaaday Qadar Xasan Afrax waxana ay u hanbaliyeen maayarka cusub ayagoona amaanay maayarkii hore ee degmada Baladweyne ee xilka laga qaaday waxana wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle uu sheegay in maalmahaas uu aadan ay ka shaqeyn doonaan sidii bulshada magaalada Baladweyne dib loogu soo celin lahaa isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga waanan in muddo laga isticmaalin magaalada aad iyo aad u mahadsantiin maayarkii hore waxa uu qabtay waa la ogyahay shaqo wanaagsan oo gobolkan ka qabtay laakiin wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada qof kasta shaqadiisa uu qaadanaa shaqadiisa qabsadaa maamulka qof kasta shaqadiisa waa loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle anagoo maamulka gobolka ah markaan tagnay Jowhar waxaanu soo fidisay qof kasta shaqadiisa qof kasta laakiin hadduu shaqadiisa garan waa waxa waa wasaaradda arrimaha gudaha qalad kama laha wasiirada Hirshabeelle qalad kama laha maamulka gobolka iyo maamulka degmada Baladweyne qaladkaas kale in ayaga shaqada isku dhiibaan wax kala midii sheegaa shirin Soomaaliga waa keenayna hadaan shirin Soomaaliga waa keenayna isma culayska haddaan shilin soomaali magaalada kii filin weyno aniga aan ugu horeeyo waa iska tagaya meelka qorta rekoor daree magaaladan shaqo u baahantahay in laga shaqeeyo noloshiinay soo noqotaa rabnaa cashuurta waxaan ku qaadan doonaa boqolkii boqol shilin soomaali boqolkii boqol shilin soomaali mushaarka waxaan ku celi doonaa shilin soomaali dhagiin ahayd ku dhacdo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo si rasmi ah xilalka uu kala wareejiyay maayarkii hore ee degmada Baladweyne Qadar Xasan Afrax iyo sidoo kale duqa cusub ee loo magacaabay degmada Baladweyne Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale ayaa kula dardaarmay maayarka cusub in si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehantahay u gudato waajibaadka loo magacaabay asagoona bogaadiyay maayarkii hore ee degmada Baladweyne muddada uu soo shaqeynayay waxay shaatay in aan marka aan joogay buuro horta aan leeyahay ciidanba oo la magacaabayo ma jirto dadka waa la dooranaa ilaa iyo hadda aniga ka matala dulid meeshiidii aan taaganahay magaalada Baladweyne bajetka lagu dhisi lahaa muddo laba sano iyo siyaada aan gacanta ku hayaa in gola deegaan loo dhiso magaalada oo dadka ay isdoortaan haddana adinkaa isku fadhideen magaalada adinkaa ku fadhideen horumarka adinkaa ku fadhideen haddii aad ka kacdeen beri subaxdu waa waa dumar walaal dhaqaajinaa Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale ayaa noqonaysa qofka ugu horeeya dumar ah ee noqda duqa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Kiiraan waxaana hore uu soo noqotay Safiye Sheekh Xasan Cali Jimcaale gudoomiyaha degmada Shibeys ee gobolka Banaadir